Madaxweyne Xuseen ayaa qadka si toos ugu jira oo ah gudoomiyaha degmada Mataban ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo maanta ay shaqaaqa ka dhacday. Dhacdada halka ka dhacday, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in qofi uu dhintay, laba qofood oo kalena ay ku dhaawacmeen markii israsaaseen u dhexeysa ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda ay ka dhacday maanta degmada Mataban. Gudoomiyaha degmada Mataban Xuseen Muulif ayaa qadka ku jira. Xuseen, bal waxaad nooga warantaa siday wax u dhaceen? Anigu waa mahadsan tahay aadan kugu mahadcelinayaa. Run ahaantii maantay degmada Mataban waxaa ka dhacay wax aanan filanaynin, u tashanaynin, u xisaabtamaynin. Qorshaha iyo maskaxda midna aanu ugu jirin oo nagu noqday wax amakaag ah. Runtii waxaan maqlaynay maalmahan in ay jiraan duulaamo lagula wareegayo deegaanada amniga ah ee gacanta uu ku hayo maamulka galmudug. Waxaan islahayn wararkaasi waa wax ku tirikuteen ah oo dadka isku diraya ay wadaan, laakiin maanta indhahayga waxaan ku arkay wafdi ciidan ah, qaybii kala duwanaa oo ciidanka ah, oo wasiirkii arrimaha gudaha uu hormarayo oo hor socdo oo duulaan cad ku socdo. Waan yaabay. Runtii saldhigga degmada ayay nagu soo weerareen, iyo xarunta degmada iyo gurigayga intaba weerar baa lagu soo qaaday. Saddex jeer bay nagu soo rogaal celiyeen. Hal askari baa nooga dhintay, dhaawacna wuu jiraa, dadka shacabkaana khasaare ayaa soo gaaray, barakac badanna wuu jiraa magaalada. Xaaladeedu aad bay u qasan tahay. Sidaa og tahay annaga muxuu ahaa dowladda xaggeeda wax dhiba oo aan ka tirsanaynay, ammaan ka qabnay, ammaan ka filanayna mausi jirin. Hadda wax amarana uma aanan haysanin, oo madaxdeenna wax amara kama aanan haysanin inaan la dagaalanno. Runtii saddexda jeer oo rogaal celiska oo ay hubka noocyadii si kala duwan noo adeegsadeen, intaba askartii aniga ila joogtay oo istaafkayda aheed iyo kuwii saldhigga joogay waxaan kula dhegayay qoryaha, maxaa yeele annagu amar uma aanaan qabin inaan la dagaalanno dowladda. Laakiin nasiib darro waxay noqotay in degmadii Mataban ee nabadda aheed ee dowladda laga jeclaa ee lagu soo dhoweynayay ee hooskeeda harsanaysay ay 11 sano ka bacdi la yidhaahdo dowladdii Soomaaliya la wareegtay oo u dhiigla inay la wareegtay iyo inay Mataban la wareegtay ay maanta isugu mid tahay. Runtii arrin aad iyo aad gudoomiye Xuseen, wararka aanu helayna waxay sheegayaan in ciidamada Mataban tagay ay ahaayeen wafdi gelbinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, ciidamadiinuna ay qashqashaad ku sameeyeen, arrintaas ma jirta miyallada? Annaga ilaa hadda ayaana wax qashqashaada iska dhaasaana, wax dagaal amar u qabin, wax dagaal ayaanan samaynin. Madaxdeennu markaan aragnay duulaankii wixii ku warbixinay gees u baxdayna yiraahdeen intaad xabad ka fogaa kartiin ka fogaada, ilaa annaga mataqaanaa nalogu soo daatay guryaheennii iyo muxuu ahaa saldhiggii iyo xaruntii degmada. Intaba duulankaasna oo ahaa mid ciidamadu ay si saf mareen ay u wadeen, wax walbo xal iyo nabadaan isku daynay waa soo dhoweynay. Waxaan maagnay waa walaalihiina la hadla, laakiin waxaan aragnay waxa keliya ay ku raalli noqon karaan inay eedeen annagana dilaan, inay eedeen annagana qabsadaan. Hadda yaa ku sugan xaruntii degmada, saldhiggii booliska iyo kontroolka magaalada laga soo gelay yaa gacanta ku haya? Annaga magaalada qeyban ka joognaa, laakiin sidaan kuu sheegay wax amara oo aan u qabnay inaan la dagaalanno dowladda ma jiraan. Waa hubinaynaa, waa xaqiijinaynaa ilaa madaxdeenna aan amar ka helno. Muxuu ahaa magaaladana gees baan ka joognaa, gees ayaan oga baxnay. Haddii madaxdiinnu idinku amarto inaad dagaalantaan, dagaalad gelaysaan? Waxaa weeye haddii dowladdii mataqaanaa ee duulaankeedii la xaqiijiyo oo ujeeddada rasmiga ah dagaalkan ka dambeysa la xaqiijido, loo fiiriyo waxa diinta Islaamku ay ka qabta duulaanka noocaana, markaas wixi ka dambeeya waa la arkaya. Laakiin ilaa hadda annagu wax duulaan ah oo aan dowladda Soomaaliyeed u qabno ama muxuu ahaa dagaal hoon u qabna ma jiraan. Haba yaraatee, arrintaasna waa arrin u baahan in la taxliiliyo oo la ogaado sababta keentay in qof dhan oo bini'aadan la dilo deegaan amni ah oo nabadgelya iyo xasilooni ka jirto. Dadka ku sugnaan la barakacuyo amni iyo maamul meeluu ka jira farqalala iyo fowdo maalin ah, hal maalin keligeed ah. Gudoomiye, idinka is-horistaag amaad ku samayseen wafdigii wasiirka oo u imaanay inuu dadkiisa la kulmo, xaggee ugu samaynay? Saldhiggu wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada, wuxuu ku yaallaa gudaha magaalada, weliba laamiga ma ku yaallo, xaafadaha dhexdeedu ku yaallaa, booska labaad, booska saddexaad ayuu ku yaallaa.
markii muxuu ahaa wasiirku oo soo galay balli gubna ahayn xarun dadka lagu soo dhaweeyo ma aha ninka la yidhaahdo meel xaglo lagu qabto xabadna dad laguma soo dhaweeyo waxaa weeyaan wasiirka iyo wafdigiisii way soo galeen magaalada waxaan anagu muxuu ahaa ciidamada amniga degmada aan anigu faray in aan qofna xabad ku ridin mataqaanaa madaxda iyo wufuuda noo imaanayso laakiin taa bedelkeeda waxaa dhacay in wafdigii soo u soo socday ay ciidamadii inta ku leexdeen saldhigii ay xabad ku bilaabeen oo rafaadkay hadda wixii dhici lahay mashaqaa meesha waa ka dhacay maxaa xala oo isleeda xalku waa ku jiraa si deegaankii nabadiisa usoo laabato xal waxaanu arkaa walaalow in la xishoodo mataban uma baahna waa magaalo qadiimi ah waa magaalo tabaalaysan waa magaalo samata bixinteeda aan u fakaraynay waqti badan nooga lumay qorsho badan nooga lumay dadaal badan aan ugu jirna sidii horumar iyo kusii gaari lahayd diigeennana aan ku horeynay oon ashabaab ugu horeynay maantana sugaysay inay harsato hooska dowladda laakiin in dadkii soo xoreeyey oo joogay iyadoon lasoo wicin lasoo wargelin sidii in ashabaab laga qabsanayo xabad lagu bilaabo waxay u baahan tahay arrin ummadda soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay maahane in laga garaabo oo la iska warsado oo mas-uuliyaddu maanta la imaayo xilka maanta lahaayo waa meerto waa makarofon qofba maalin wareejinayo in maanta lagu samafalo oo wanaag lagu sameeyo annaga xal baan diyaar u nahay wanaagaan diyaar u nahay qofaan diidnaan jirin qofaan ka hortagnaan jirin wasiirka soo dhaweymayna iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa is-hortaag ciidan kuma aanaan samaynin qof walba bulshadii magaaladaas joogta markhaati ka aheed ayadoo xabadii dhacaysa in anigoo gudoomiye magaalada aan qoryaha afkooda ku dhegayo oo aan diidana oo aan isku dayayo inaan maslaxo sameeyo ilaa ay gaarto in xabad lagu dhufto qayb ka mid a askartii anigii garbayga taageed marka arrintaasi waa arrin u baahan ummadda soomaaliyeed inay gagar soorto arrin u baahan dowladda soomaaliyeed waxaan mudannahay inay nagula dhaqman ma mudnin xabad ma mudnin dagaal ma mudnin in mataqaanaa muxuu ahaa annaga nala hujuumo hooska dowladda inaan harsanaa u baahanaa aada u mahadsan tahay dawadayaalkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada mataban xuseen moolif oo qadka taleefanka si toosa igu warramayey waxaa xusid mudan inaan isku dayna inaanu la xirino dhinaca kale eeda loo jeediyey oo ah ciidanka dowladda ee tegey maanta degmada mataban ee gobolka hiiraan laakiin xiriiro kala duwan aan la samaynay ay noo suuroobi waayeen wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayna waxay sidoo kale sheegayaan in hoggaanka ahlusunna iyo madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan kulamo ay uga soconayaan haatan magaalada dhusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug iyagoo ka arrinsanaya waxyaabahan ugu dambeeyey ee magaalada ka taagan sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada qaybta 12-aad kuwaas oo qaarkood ay doonayaan inay tagaan magaalada guraceel halkaasoo la filayo in wasiirka arrimaha gudaha uu caawa ku haydo